Iowa. Iowa. وأوحي السنة أوكي صباح. عاوة وحان السنة ميت وقت أي حالة دو هذاك تعرف لقنا والولسية هاي مستقبلك دلك يدلتك صوماليا أنا سنقي سنة وما تنتين تاغيرا أنا سنقي سنة لكن marka aan ka hadlayno muhiimadda qabashada doorasho ku dhacda si la wada ogol yahay ma ahan ama kama dhigna inaan ka fikirno afartanka maalmood ee soo socota waa inaan ka fikirnaa afarta sano iyo afartanka sano ee soo socota sababtoo ah qaabka aan u maareyno iyo sida ay wax u dhacaan afartanka maalmood ee soo socda ayaa saameyn weyn ku yeelan doonta mustaqbalka afartanka sane oo ummadda Soomaaliyeed ku soo foolay. Sida ay taariikhduna barayso marka aad aragto dal walba oo soo kabanaya sida dalkeenna oo kale marka uu hor taagan yahay go'aan masiiri ah oo doorasho horumarkiisu waxa uu ka dhashaa sida doorashadaas loo maareeyo dib u dhaciisuna wuxuu ka dhashaa sida doorashadaas loo musuqmaasuqo mana aha fikir aniga iyo musharaxiinta kaligeen aan qabno laakiin waa cilmi ayna barayso taariikhda iyo dalalka soo maray dhibaatooyinkaas sidii aan horay u sheegay markii aan xukunka joogay oo aan ra'iisul wasaaraha waxaan idhi haddii aanay soomaalidu ku heshiin nidaamka doorashada madaxtinimada dalka ka hor inta aysan doorashadu dhicin kuma heshiin doonaan natiijada ka soo baxda doorashada iyo guud ahaan wadaagga dowladnimada dalka haddii marka la ysku dayo ama ay dhacdo doorasho aan heshiis lagu ahayn waxaan hubaa inay ka dhalan doonaan dhibaatooyin badan caawa marka ummadda soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego waxaa ka halaabaya haddii dalkan doorasho loo dhan yahay aan laga qaban waxaan rabaa caawa ummadda soomaaliyeed inaan u sheego markaan ra'iisul wasaare ahaa meeshii aan ka digayay halkaanay ahayd meeshii aan ka digayay oo aan xukunka uga soo tegay halkaanay ahayd waxaan rabaa marka inaad si fiican u dhagaysataan waxaan qarka u saarannahay inay naga hallaabaan kow haddii la qabto doorasho aan wadan ogol ku dhicin waxaa ka dhalan doonta dalka dowlad aan laysla ogolayn dowlad aan laysla ogolaynna waxay dhalisaa siyaasad khalkhal dhalisa siyaasad khalkhal dhalisana waxay dumisaa dal ee dal ma dhisto labo haddii la ysku dayo in dalka laga qabto doorasho aan la wada ogolayn waxaa ka dhalanaysaa amni darro sida maanta aad u jeeddaan waxaa ka taagan gedo xaaladda ka taagan beledweyne iyo caawa wixii ka dhacay magaalada muqdisho degmadeeda kaaraan maxaa ka halaabaya dowlad goboleedyadii qodobka saddexaad maxaa ka halaabaya dowlad goboleedyadii walaalahay ka hadlaayeen igoo reyey waxay dhaawacaysaa xasiloonida dowlad goboleedyada nugul oo mar dhow lasoo dhisay
oo wali hana qaada. Haddii lagu khasbo doorasho aan dadka ka soo jeeday isla ogolayn, waxay keenaysaa in dowlad goboleedyadaasi aanay ka harin doorashada lafteeda, taasoo keenaysa dibadhac weyn gobollo Soomaaliyeedna u keenaysa. Maxaa halaabaya haddii dalka doorashadiisa lagu heshiin waayo? Qodobka afraad, waxaa halaabaya in ganacsiga dalka uu hoos u dhaco. Haddii ganacsiga dalka hoos u dhacana, waxay saameynaysaa qof walbo Soomaaliyeed oo sida murashaxiintu ay sheegeen hantida dadka Soomaaliyeed iyagu ay usoo dhinteen oo ay dhibaatadan ku sameeyeen ay tahay waajib inaan anagu badbaadino. Qodobka shanaad, haddii uu ganacsigu hoos u dhaco, waxay keenaysaa in dakhliga dowladdu hoos u dhacdo, in canshuurta la bixinayo ay yaraato, oo qasnada dowladda dhaqaalihii ku dhacayay ay hoos u dhacaan, taasoo keenaysa qodobkeeda shanaad oo ah in shaqaalihii mushaar la siin waayo, ciidankiina mushaar la siin waayo, dowladdu adeeg ay bixin weyso. Taasna waa fahmi kartaan dhibaatada ka dhalanaysa, soo maaha? arrinka lixaad waxay tahay dalkani waxa uu ku nool yahay taageero dhaqaale oo uu ka helo beesha caalamka. Taageeradaas dhaqaale oo beesha caalamka dalkani uu ka helo doorashada caawa lagu muransan yahay awgeed ayaa dalal ka mida beesha caalamku ay u joojiyeen lacagtii dowladda lagu kaalmeyn jiray. In la soo furana waxaa laga yaabaa inay sanado qaadato. Nambar toddobo, si dalka looga xoreeyo cadowga hortaagan, dowladda Soomaaliyeed ciidankeedu waxay taageero uga baahan yihiin dalal ka mida beesha caalamka oo qalab iyo dhaqaalaba ku bixiya. Doorashada lagu muransan yahay awgeed ayaa la joojiyey qaar ka mid a caawinaadii ciidanka la siin jiray. Waa in la idin sheegaa waxa dalkiina ka socda. Dalalka taageera Soomaaliya oo dhaqaalaha ku bixiya waxay dhaqaalahooda ka soo qaadaan canshuur ay bixiyeen dad iyaga soo doortay oo ay matalaan. Lagama yaabo inay marka dhaqaale intay dunidu soo qaado ka soo qaado dadkoodii canshuur ay bixiyaan ay siiyaan dowlad ku dhalatay doorasho aan laisla ogolayn. Soo islama fahamsani? Qodobka tobnaad, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay arkaayeen hami iyo yididiino iyo kuwa ajnabiya, intuba waxay haminaayeen inay dalka maalgashi ku sameeyaan, dalna in maalgashi lagu sameeyo waxaa laga eegaa deganaanta siyaasadeed, gaar ahaan xilliga kala guurka iyo marka doorasho dhacayso. Fursad u imaan lahayd dadka Soomaaliyeed ayaa sidaas daraaddeed waxaa ka hortaagan caqabadan hadda ah oo ay tahay khasab inay dadka Soomaaliyeed fahmaan waxa ay ka hadlaynayso. Kow iyo toban, dunidu sidey u aragtaa Soomaaliya? Soddon sano dalkan wax badan baa ka soo halaabay, waa la soo dadaalay, wax badan baa la soo qabtay, ciddi soo qabatayba. Waxyaabaha ugu waaweyn oo taariikhdeenna ku jira waxay tahay, si kasta oo Soomaaliya dhibaato uga jirto, afartii sanaba waxaa ka dhacda doorasho qori isu dhiib ah, xukunka la ysku wareejiyo, taasoo naga hormarisay dalal badan oo Afrikaana. Tiina xal ay u muuqataa haddii aan wax laga qaban inay taariikhdeenna dhibaato u keenayso. Laba iyo toban, dowladnimada waxay ku tiirsan tahay tiir la yidhaahdo rajada shacabka Soomaaliyeed. Tiirkaas la yidhaahdo rajada shacabka waxaa laga yaabaa in dhibaato lasoo maro oo la dulqaato, laakiin hal meel ayaan la isugu dulqaadan, waa malka doorashada la soo gaaro.
هدي مركا أرنكاس السجع أنا لقى فيرسن وعكين إذا إن رجلي شعبك أي بابا ذو بابا هذا رجلي الشعب كنا عكين ترجمة إذا دولة نجا هلا أو درسا قرنجب يا قبجب سيمبركا أنا حقي جنو مستقبل كي يديل الشعب الصومالي فرصة أنا سينو دليل الصومالي وقفا إذا سنة كرتيدو ذا يددال كودا دل كان إيجو إيلي هنا إيجو أديغان مستقبل كودا وحقو حرين هاي إن يفهم كران إن إيجا لفتو ذو الرجل يهين لا دوران كرا وحنا أي دوران كرا سيداس دراد أي قف ولبا ونغم بدا هل كان جوجا ee masuulkata hay inay ka shaqeyso dalkan in si nabad ah loogu soo dabaalo doorasho inay ka dhacdo halaal ah leeyso ogoliyo waan oo markii aan raado xukunku waa qoraysu dhiib qofba marayuu jooga laakiin qof walba oo Soomaaliyeed oo xal raba dalka inuu u turo cid ugu horeysa oo la rabo inay dalka u turto waa cid markaas xukunka joogta turitaan kaas marka waxa la rabaa hadii loo turi waayo inaan xasuusano in loo turo waxa rabaa marka inaan iraahdo doodi halkan aan caawa ka soo jeedinay waxay ka turjumaysaa waxa dalkan ka halaabi kara inta ay leegihiin qof walba Soomaaliyeed oo doodan dhageysata waxa la rabaa inay ku qanci karto أما نقل الدول كرتو وحان الديار النهاية إن لك الدول هداد ما قشان إن أبو أنه يريد دوني آت كتا هاي بغر حكا نغون قف دايرا دهبات كودا لتا سيدي مار هدور سومي كرامات كودا لتا سيدي الدنيا هولومين نكتوا دا وين تي مقعادة دي مريض تاريخ بعد بيسا هكتاقين وحلقة دي دو ويليار او صوماليات ايا صومالي يوردن فرين تاسو دري اللي راه دلاب بصالة قف والبا او صوماليات وعن ربائي وغير تسكاد وما زنتي